kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada sirta media. Bandowga lagu soo rogay habeenkii magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay tijaabooyinkii ay doonayeen farmaajo iyo qeyre in ay ku tijaabiyaan shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa dowladda federaalka hore ay u taabagelisay barnaamijyo ay ku guuleysatay oo ay ka mid ahaayeen weerar lagu qaaday guryaha siyaasiyiinta, xayiraad lagu soo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo laga soo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, wariyaal xabsiga loo taxaabay, iyo madaxdii hore oo guryahooda lagu soo koobay. Haddaba maadaama dalku u socdo doorasho, waxaa farmaajo iyo qeyre in muddo ay qorsheynayeen barnaamijyo ay kula wareegayaan awoodda gobolka Banaadir si xilliga doorashada loo yareeyo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda. Farmaajo iyo qeyre ayaa hore tijaabo noocan oo kale ah ugu sameeyay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo gabi ahaanba shacabka deegaanadaasi lagu soo rogay bandow xilligii doorashada, gaar ahaan bilihii loo diyaar garoobayay in doorashada halkaasi lagu qabto, iyadoo la ogyahay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho uusan habeenkii socon sababo badan oo ay ku jiraan sida ammaanka magaalada oo liita, isbaarooyin badan oo magaalada lagu kala gooyay, koronto la'aan, iyo maqnaanshaha gobol lagu cabeeyay habeenkii amaba loo casho tago. Ayaa haddana waxaa magaalada lagu soo rogay bandow ujeedadiisa ay ka baxsan tahay kahortaga cudurka corona, balse ah mid lagu tijaabinayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa muuqatay in tijaabadii farmaajo iyo qeyre ay ku fashilmeen shacabka magaalada Muqdishona ay kasoo horjeesteen, taas oo meesha ka saaraysa in mustaqbalka farmaajo iyo qeyre ay isticmaalaan marmarsiyo bandow loogu soo rogayo magaalada Muqdisho. Su'aasha dad badan isweydinayaan ayaa ah, maadaama farmaajo iyo qeyre ay ku fashilmeen qorshihii bandowga, maxaa xiga doonaa amaba maxaa kale oo ay ku tijaabin doonaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Dhanka kale, laba habeen ka hor waxaa qadka taleefanka ku wada hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Fakarka wicitaanka Axmed Madoobe waxaa lahaa Xasan Cali Qeyre isagoo soo maray mid ka mid ah saaxiibada Axmed Madoobe. Xasan Cali Qeyre ayaa ugu hambalyeeyay madaxweyne Axmed Madoobe heshiiskii uu la galay kooxda isbeddeldoonka, waxa uuna sheegay in uusan isaga shaqsiyan wax dhibaa ku qabin heshiiska, isla markaana uu soo dhaweynayo. Waxaa kaloo uu sheegay in isagu uu kasoo horjeeda dareenka uu farmaajo ka qabo heshiiska Nairobi. Maahan markii ugu horeysay oo Xasan Cali Qeyre qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Axmed Madoobe isagoo iska baryeelay go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii uu qadka taleefanka kula hadlay Axmed Madoobe isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa isweydinaya in farmaajo wax ka ogyahay wada hadalka Qeyre iyo Axmed Madoobe. Haddii uusan ka ogeyn waxa ay dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ka sugayaan, Xasan Cali Qeyre inuu qabtay shir jaraa'id uu uga hadlayo heshiiska dhexmara siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dad badan u muuqatay in farmaajo uusan wax badan kala soconin xiriirka hoose ee ka dhexeeya Xasan Cali Qeyre iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo qayaanada uu ku hayo dowladda uu ka tirsan yahay. Waxaa la xasuustaa in Qeyre uu hore qayaane iyo dhabarjo baaxad weyn ugu geystay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii laga dhigay madaxii ololaha doorashada Xasan Sheekh, laguna aaminay sirtii kooxda Xasan Sheekh ayuu si hoose ula macaamilay Fahad Yaasiin iyo farmaajo. Wuxuu bixiyey xogtii doorashada uu ku gali rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi markii uu u gudbiyey Fahad iyo farmaajo ayaa waxa ay u sahashay in iyaga ay kaga hormaraan meelihii iyo talaabadii uu qaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasnay ugu guuleysteen xilkii madaxtinimada. Ugu dambeyntiina Qeyre lagu abaalmariyey in laga dhigo ra'iisul wasaaraha qaranka. Haddana la yaab ma lahan in Qeyre uu qiyaano farmaajo asagoo doonaya in uu noqdo madaxweyne. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay guryahooda ku booqday qoysaskii laga dilay 2 qof ee shacabka ahaa, kuwaasoo degmada Boondheere uu habeen hore ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Guddoomiye Cumar Filish ayaa qoysaskii uu la kulmay ugu tacsiyey geeridii dadkii laga dilay, wuxuuna u ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaaday noloshooda. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa qoysaskaasi u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo marsiin doono askarigii dilay dadkooda. Labada marxuum ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Madiina Cabdullaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaabe, kuwaasoo askari ka tirsanaa booliska ka howlgala saldhigga degmada Boondheere uu dil u geystay xilligii uu bilaabanayay dhaqangalka bandowga saaran magaalada. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in la xiray askarigaasi cadaaladana la marsiin doono. Sidoo kale, taliye xijaar ayaa sheegay in xilkii uu ka qaaday taliyaha booliska degmada Boondheere oo uu hoostaga askariga dilka geystay, isagoona ku goodiyay in askarigii dambe oo dhib u geystay shacabka xitaa taliyihiisa lala xisaabtami doono. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rugaal celisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud
ayaa war ka soo saaray dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay dil oo askari ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay u geystay laba qof oo shacab ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay yihiin wax qalbi jab ah oo aan la daban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in marar badan oo hore uu ugu celceliyay in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii lagu maamuli jiray awoodda ciidanka lana joogo waqtigii dimuqraadiyadda. Dhab ahaantii waa wax qalbi jab leh. Waxa maanta ka socda magaalada Muqdisho marar badan ayaan si cod dheer ugu soo celceliyay in xilligii kaligii taliska Soomaaliya uu yahay taariikh tagtay. Waqtiga wuxuu caddeeyey in mabaadi'da dimuqraadiga ah ee codka sanduuqa ay yihiin waxa dadkeena ay sugayeen iminka oo aysan ahayn xabadda, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogaysteen dibadbaxyada Muqdisho iyo carada ay shacabku u qabaan madaxweyne Farmaajo. Carada ayaa waxa ay gaartay heer ay dadka soo ridaan isla markaana ay gubaan tabeelo uu ku dhignaa sawirka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo oo tani ay muujinayso in dulqaadkii reer Muqdisho uu soo dhammaaday. Farmaajo ha dhaco, guba Farmaajo, Farmaajo halo gubo, ayay ku qaylinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ku macneeyey tusaale yar oo ka mid ah waxa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo isku dayay in kursiga uu sii haysto marka waqtigiisu uu dhammaado. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay dilkii uu askari ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo xalay u geystay dadkii rayidka ahaa iyo rabshadihii ka dhashay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad u cambaariyay dhacdadii lagu dilay labada qof ee shacabka ahaa, isagoona dowladda ka dalbaday laba arrin oo kale ah: in cadaaladda la horkeena askarigii iyo ciddii amarka soo siisayba, iyo in wax laga bedelo saacadaha bandooga Muqdisho. Waxaan cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee dadka shacabka booliska ugu dileen magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa in askartii ka dambeysay falkaas iyo ciddii amartiba sharciga la horkeeno cadaaladdan lala mariyo. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii labada marxuum: waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii iyo ehelada dadkii sida sharci darrada ahaa loo dilay, oo aan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dadkii la dilayna qabriga Allah u waasiciyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku celiyay baaqiisii ahaa in dib loo dhigo waqtiga bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey 9-19, halka uu hadda yahay 8 habeenimo. Marka labaad, waxaan horey ugu dignay in waqtiga bandowga culays uu ku yahay dadka Muqdisho oo horey uga dhibanaa wadooyinka laga xiray, inaga oo ku talinay in 9-19 habeenimo dib loo dhigo bandowga. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in xilligaasi laga dhigo maadaama aan aragnay dhibaatada ka dhalatay waqtigii hore, ayuu yiri. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo galabta shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dib loo bedelay saacadaha uu bilaabanayo bandowga Muqdisho oo laga dhigay 8 habeenimo halka markii hore uu ahaa 7 habeenimo. Bandowga oo markii horeba ahaa 8 habeenimo ayaa laga dhigay 7 habeenimo kadib bilowgii bishan Ramadaan, taas oo horseeday in shacab badan ay ka dhiidhiyaan iyadoo maanta Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Xijaar ayaa dhanka kale ku celiyay in aan la qaban karin dadka halhalka iyo labalabada ugu lugaynaya gudaha magaalada inta lagu guda jiro waqtiga bandowga. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha booliska in la hayo askarigii dilka u geystay labada qof ee shacabka ahaa, isla markaana xilka laga qaaday taliyihii uu hoos tagay ee degmada Boondheere, isagoo ballan qaaday in askarigii hadda kadib dib u geysta dad shacaba lala xisaabtami doono isaga iyo taliyihiisaba. Dhanka kale, qaybo ka mid ah 6 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxa aan ka jirin bandow ama dhaqdhaqaaq la xiriira xayiraadda isu socodka shacabka. Deegaanadaasi ayaa shacabku waxa ay tagaan masaajidada, waxaana habeenkii iyo maalintiiba ka jiray isku socodka madax bannaan dowladda Farmaajo. Xukunka gobolka Banaadir ayaa ku soo koobmay 3 waddo oo keliya marka laga reebo degmooyinka saaran badda sida Xamarweyne, Waaberi iyo Xamar Jajab. Degmooyinkaasi waxaa ka mid a Hodan, Wardhiigle, Boondheere, Cabdicasiis iyo Shankaani. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay si buuxda ugu taliyaan laga soo bilaabo waddada Wadnaha ilaa iyo deegaanada salka ku haya degmooyinka Afgooy ilaa iyo Balcad. Qaybo ka mid a degmooyinkaasi ayaa waxaa habeenkii si buuxda ugu taliya ururka Al-Shabaab. Ma jiro shaqsi ka mid a dowladda federaalka ama la shaqeeya dowladda oo habeen iyo maalinta kara halkaasi. Cabdi Nuur Indha Badan, oo ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka ku beegan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, ayaa u sheegay warbaahinta in galabkii wixii ka dambeeyay 5-ta aysan jirin ciidan dowladeed oo dhexmari kara deegaanada laga soo bilaabo Cali Kamiin. Walaal, anagu waxaan qabnaa nabad buuxda, salaadda waxaan ku tukanaa masaajidada, habeenkii maqaayadaha waa ay inoo furan yihiin, isku socodkana waa caadi, Ilaah ayaa inoo nimcay, xaqiiqdiina waan ka xunnahay waxa ka socda xaafadaha hoos yimaada dowladda, ayuu yiri Cabdi Nuur. Waxa uu ku daray, adeer halkan dowlad ma imaan karto, waana laga mamnuucay. Ma jiro qof ka mid a dowladda oo imaan kara halkan, waa ka mamnuuc, waxaa gacantu ku haya mujaahidiinta Al-Shabaab. Adiguba qiyaas, Farmaajo sidii loo doortay weligiisa ma arag deegaanada aan degannahay, iskaba daa Cumar Filish. Saraakiisha ciidanka dowladda ama golaha wasiirada ayaan marnaba ku dhicin inay ka soo baxaan xaafadaha ku dhow Fila Soomaaliya oo ay joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa Amisom. Shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa dhibaato joogta ah kala kulmay ciidamada dowladda federaalka, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa bilihii lasoo dhaafay kor ukac ku yimid qiimaha kirada guryaha deegaanadaasi kadib markii dad badan ay kasoo guureen deegaanada hoos yimaada dowladda federaalka. Guud ahaan, intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.
sirta media. Waagi baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.